كحنو بدعس 24 تي في iyadoo 8da bisha 3aad sanad walba guud ahaan dunida laga xuso maalinta caalamiga ah ee loo asteeyay xuska haweenaha adduunka ayaa waxa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegay xuska maalintaasi munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay waxay ka dhacday hoolka jaamacadda Hargeysa isla caasimadda Soomaaliya ee Hargeysa waxaana qabanqaabada munaasabadani hormoodka ahaa wasaaradda shaqo-gelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Soomaaliland وحانا كاسو قيب كلمة دحوينة كوحيقين كاسومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيليعي وسيرك وسارد ورفافين تردغن كي وعيقلين تاسومالي لان مدانة سليبان يوسف علي كوري وسيرك وسارد شغقلين تاقويس كي يارمها بلشادة سومالي لان مروحين دا چام حيرتي قاني أغاسمها قودة وسارد سي قودوم يها حسبغ معارد كي يوعدين چنر فيسل علي ورابي ما يركو حيقانك عاصمة دا سومال لانيها قيسا عبد عسيس محمد حاشي عاقا ويني مسوليين كو هاد ليسا يافكا ورورك لدوان وكاتشرا سومالي لان هاوين آدو ترابادانيا مرتي شرفك لي وحانا سيدو كالي مناسبة دا سيكا سو قيب غالي سفير كيسو عدي دلالك عالم كاو كاميد اها دانشيراها ميدوغا يوربو قابلسان سومال يان باساتور نيكلاس بريلانغا يو سيدو كالي سفير كدلك سويدن dhammaan madaxdi iyo haweenkii kala duwan ayaa halkaasii hadallada ka jeediyay ayaa si weyn ugu dheeraday muhiimadda ay leedahay maalintani sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen caqabadaha haweenka Soomaaliland ka hortaagan ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa oo walaaltinimo oo aan xisaab kala ahayn in aynu isku barbartaagno oo aynu inaguna ku soo bandhigno awooddeenna iyo cududeenna inagoo diinteenna iyo dalkeena iyo dhaqankeena ba ilaalinay runtii waa maaha inaynu kursiga ka soo biowno aynu fadhiisanayno ee wasiirnimo iyo kaalmidka oo keliya waxay kow ka maqan yihiin hablahaw oo loo baahan yahay in ay ka muuqdaan waa xisbiyada marka la samaynayo ma jirto inagu doomiyo kuxigeenka koowaada kalabaada ka saddexaada xubeyaha guud ee xisbiga xubeyaha kuxigeenka xisbiga midna ma jiro markii aynu ku qabanay shigweynihii boorame madaxweyne kuxigeenka ayaa ballanqaadka kootada inoo saxeexay oo maalinta ay nala joogay waad ogeydeen labada xisbi mucaarad labaduba way maqnaayeen oo madasha may iman labadaba waanu marti qaadnay labadaba huteelada waanu usii karaynay labadaba gaadiidka qaarkood waaba musiimay oo waanu udurnay qarashaadka ay ku imanayaan madasha because waxay ahaayeen xisbiya mucaarad ayay ahaayeen waxaan uga fadhinaa maadaama uu gudoomiye faysal joogo inuu booskiisi horta isagu noo sameeco haddii idanka ilaahay ka dhigo waqadiyo xafiiska wasaaradda iskula biidni illaahi tacaala xagga baadiyaha marka la joogo dumarku awoodda ugu badan ee reerka iyaga ah marka aan laga hadlay arrimaha magaalada dhaktarada oo kale baadiyaynu ku korin geel baanay raacin hooyo iyo adi baanay soo xiray laakiin way garan kartaa qofka maanta baadiye jooga soomaalida kaltarkeeda waxaa ugu mudan qofka dumarkaa ree baadiyaha ugu mudan magaalada waxay leedahay intaynu ku ordino bolotika xagga siyaasadda waa inaynu ku guntahay inaan qoyska la hagaajiyo hooyooyinka dibadda ay fadhiyaan hilib bay iibinayaan qudre bay iibinayaan qaad bay iibinayaan biilka bay bixinayaan meela ku kaajaana ma leh meela ku kaajaana keliyaha buuxa sideed ee subax ee hore waxay ilaa inta laanta u dhameysay laga iibsanayo waa waxay nahay ummad aan bayla ayay dadkeen soo baxay iyo diinteedaba dumarkeenu way ku adag yihiin waa dhaqan soo jireena dad islaama baynu nahay laakiin foroxaamilka marka la leeyahay sinaansho dee ilaahay kitaabkeena ayuu gabadha muslimka ah uu ku siiyey xaqa ay leedahay laakiin xaqa aan doonayo dee walaalkiibay iga haystoon ka doonayay hadday ay waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay marka sinaansho la sheegay waxa weeyaan caafimaadki miyaynu u siman nahay waxbarashadii miyaynu u siman nahay cadaaladii sinaanshaha la sheegay waxaan cadaaladu walaalkay helayn aanana helo waxbarashadu walaalkay helay inaan helo deegaanka wanaagsan uu helay inaan helo markaas sinaanshaha aynu ka hadlaynaa waa kaas bulshada waxaa saldhig u ah hooyada nolosha dhan waxaa saldhig u ah hooyada adduunyada oo dhami
waxay mudnaanta koobaad siisaa waxa weeyaan hooyada inaguna waxaynu mudnaanta koobaad siinaynaa waa hooyada haddaynu dhaqankeenna dib u raacno dhaqankeennu hooyada wuxuu siiyey meeqaamka ugu sarreeya taana waxaa tusaale ahaan inoogu filan heesta uu qaado abwaankeennii weynaa maxamed ibraahim warsame hadraawi waxaana adeenna xuquuq ka hadlayna haween waxaana xuquuq siyaasi waxaa ka maran xuquuqda bulsha ka maranta haween haweenka xuquuqda ka maqanay ta siyaasi meelwata bulshada waa taada loo sheegay afkii laga waroojiye maaha waa mas-uuliyadda oo majoorteeda ku koraya ayaa la ismaaciil maxamed telefishanka badda cas hargeysa.